marka hadii CBA ama codka bariga Afrika TV ga loo rajeeyay hadii xayiraad meel gaar ah laga saaray waxaan anaga aragtidayda waxaan qabaa shakhsiga ah inaan la joogin xilliga la caburin jiray saxaafadda waxaan ka aaminsanahay TV bulshadii soo adeega war xaqiiqo soo daaya Soomaaliland ayaa xannibaad ku soo rogtay telefishinka CBA xaruntiisa magaalada Hargeysa iyadoo aanay jirin wax nidaam iyo qawaaniin ah oo loo soo maray xannibaadda telefishinka Cabdinuur Macalin Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa cambaareeyay iyadoo uu xusay in ay muhiim tahay in la wada ilaaliyo xurriyadda hadalka xilligana aan la joogin xilliyadii warbaahinta la caburin jiray laakiin uu TV baa wax ku hadlay in la iska xiro aragtidaani ma qabo khalad inay tahay waa aaminsanahay waxaan leeyahay haday sidaa tahay TV-gaas iyo xorriyadiisa la sii daayo haday jiraan wax leegaal oo ay ku dhacay ku khaldameen in sharciga la mariyo oo deetana si official ah loo raayo ay qabsadaan ay isdifaacaan ayagana dabil ugu soo oogo wadada sharciga in la marayaan anigu aaminsanahay mar walbaba sharciga iyo sareynta sharcigu inay jirto ayaan aniga mar walbaba aaminsanahay shakhsiyan talada guud ee soo jeedinaya waxa weeye saxaafadu ha ahaato wax xor ah oo dadku ay wada leeyihiin isla markaana baahiyahooda dhabta ah soo gudbisa oo xogo qarsoonaa iyo baahiyo qarsoonaa iyo dhibaatooyin dad haysta iyo ma garanaysa aragtida saxda iyo dhaqanka suuban iyo kuwa u halgama oo hadii ay maxkamadihii iyo cadaaladii iyo laamihii madaxda ku shaqo lahaa inay baaraan wadada loo maray inay sax tahay inay khald tahay inay kala ogaadaan waxaan ka aaminsanahay TV bulshadii soo adeega war xaqiiqo soo daaya si saxna ugu adeega laakiin kama dhigna waa weyn ma khaldamaan kama dhigno ilaahay ma wax kala dhambo khaldama laakiin aragtideeda gaarka markaan ku cabiro waa TV-yada ugu tabinta fiican ugu wariyasha fiican ayaan aaminsanahay waxaan leeyahay wada sharci ah la maro saxaafadan xor ahaato Soomaaliland waxa muddooyinkii ugu dambeeyay ka jiray caburn iyo cagajugleyn ay la kulmaysay warbaahinta madaxa banaan taasoo muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa mid is soo taraysa siyaad heer sare telefishinka CBA jigjiga